جامعه مجالده غاريسا يا waxa lagu qabtay xaflad loogu talagalay muhiimada ay leedahay ka hortagga falalka iyo weerarada kooxaha al-shabaab iyo al-qaacida iyo wiiqitaanka wadaha kooxda inay ku dhaxmilmaan xarumaha waxbarashada jaamacadaha iyo guud ahaan goobaha ganacsiga madashan iyo waxa soo qaban qaabiyay laanta qaran ee ka hortagga falalka lidiga kuwa amniga oo ay weelinayaan saraakiisha amniga iyo hay'adaha walaalaya ka hortagga falalka weerarada ah waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha sare ee amniga culimo dhalinyaro qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka guud ee jaamacadda magaalada Garissa agaasimaha laanta qaran ee ka hortagga falalka lidiga kuwa amniga ee loo yaqaan NCTC Marwa Rosalind Nyawira oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay tilmaamtay muhiimadda kulankan iyo wax laga faa'iiday xuska ardayda lagu laayay weerarkii jaamacadda magaalada Garissa iyo mustaqbalka dambe sida ugu wanaagsan ee loogu hortagi karo weerarada kooxda Al-Shabaab iyo falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhanka ah dhalinyarada dalka. Sheikh Ibrahim Ladome oo ka mid ah guddiga sare ee masaajidka weyn ee jaamaca ee magaalada Nairobi ayaa dhankiisa xusay in kooxda Al-Shabaab weeraradeeda aysan ahayn kuwa diin ku salaysan isaga oo ku eedeeyay inay isku dayayaan kala qaybinta bulshada balse aysan aqbali doonin mustaqbalka dhow iyo kan fogba in ay suurtagasho isku daygooda. Professor Ahmed Warfa oo ah maamulaha jaamacadda magaalada Garissa ayaa dhankiisa isbedelada ka jira hadda sida ay tahay jaamacadda tan iyo weerarkii 2 April ee sanadkii 2015 wuxuuna bidaamiyey in jaamacadda hadda lagu soo hiran karo amni ahaan 100% la isku halleyn karo marka loo eego dhacdadii ay ku nafaayeen ardayda ee 9 sano ka hor dhacday. Xuskan ayaa lagu maamuusay 9 sano guradii ka soo wareegatay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday jaamacadda magaalada Garissa ay ku nafaayeen 148 ruux oo arday u badnaa.